ganacsade maxamed jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Ceer Gaabe ee xarunta gobolka Sanaag ganacsada ayaa xubna safarkiisana uu magaalada Laascaanood kaga soo kicitimay ku weheliyay ayaa waxa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Ceer Gaabo madax dhaqameed iyo shacab weyn kale kaga hortageen kontroolka bari ee magaalada Ceer Gaabo waxana ganacsade maxamed jabuutaawi iyo xubnihii ku weheliyay socdaalkiisa loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceer Gaabo isagoo ganacsadaha lagu soo wareejiyay shaarciyada waaweyn ee magaaladaasi aakhirkiina waxa lagu galbiyay guriga uu magaalada Ceer Gaabo ka degi doono ganacsade maxamud jabuutaawi barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag naaleeya Sheikh Ahmed maayir ku xigeenka degmada Ceer Gaabo iyo madax dhaqameedka ayaa halkaasi ka yiri eray ay ku soo dhaweynayaan ganacsadahaasi halka waanta waxaanu ku soo dhaweynay ganacsadaha weyn ee maxamud jabuutaawi oo mashruuc ballaaran oo solar system ay noo wada aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa ku soo dhawow baan ku leenahay gobolka Sanaag magaalada madaxdiisa degmada Ceer Gaabo waa soo dhaweynaynaa ganacsadaha jabuutaawi boqolkiiba boqol baan u soo dhaweynaynaa gobol Sanaag baan ku soo dhaweynaynaa degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba marxab baan ku soo dhawow baan ku leenahay waxa maanta aan kala ku soo dhaweynaa maxamed jabuutaawi ganacsadaha weyn ee maxamed jabuutaawi aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan u leenahay ku soo dhawow degmadaadii ku soo dhawow dalkaagii ku soo dhawow dadkaagii aad iyo aadna waad mahadsanta mashaariicda aad noo siduna aad baan ugu faraxsannahay ku soo dhaweynaynaa ganacsadaha weyn ee jabuutaawi maxamed cabdicaraale gobolka Sanaag magaalada Ceer Gaabo caasimadda waxaan u leenahay ganacsada ku soo dhawow adiga iyo howlahaad waddo waa ku soo dhaweynaynaa gabagabadiina ganacsade maxamed jabuutaawi ayaa ka hadlay ujeeddada safarka uu ku yimi magaalada Ceer Gaabo oo uu ku sheegay inuu ka fulin doono mashaariic la xidhiidha laydhka soolarta loo yaqaano horta Ceer Gaabo 1989 bay ku dambaysay ismaan lahayn sidaan ay u dhisantay oo laamiyo Laascaanood ka qurux badan bay leedahay ismaan lahayn deed waan islaam meel rafa tagaysaa iminkana waxaa iga muuqda in tacab badan galay maasha allah si fiican baa la ii soo dhaweeyey dhammaan madaxda dowladda madaxda dowladda cuqaasha dhallinyarada dhammaan waanu mahadcelinaya anigu waxaan waday sarfay baan waday sarfaygaas oo system solara baan waday oo system solarka oo dabka baan waday oo Ceer Gaabo waday iyo gobolkaba insha allah biidmillaahi kariim adugu nimankii gaaladana wala socdaan ilaa galabtay soo geliyaan haddii allah idmo sarfay baa magaalada laga qaadayaa insha allah sistamka solarka idii waday muddona waan joogayaa cabdiraxmaan axmed.